kulanti wacan oo wanaagsan dawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinku hayo isla markaana aad uga bogan doontaan hadii ay baweyna raali uu ka noqdo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uga digay ra'iisul wasaare Roble inuu xilka qaadis ku sameeyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ERO oo ay si gaar ah isku hayaan ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo safar degdeg ah ku tagay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta si uu dhaqaale ugu helo ololihiisa murashaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haya. Fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe channel-ka Ilaabin Gambaleel kana taabo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka aynu ku bilowno wararkeena. Sida hordhaca aan idinkugu soo sheegay ba daawadayaasheen aynu jecel nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa uga digay ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble in uu abaabulo mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Cirro oo si gaar ah isku hayaan ra'iisul wasaaraha. Xafiiska Roble ayaa laga soo xigtay in laga abaabulayo mooshin la doonayo in lagu bixiyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Cirro oo ra'iisul wasaaraha ay isku qoomeen habraaca doorashooyinka oo horey guddiga u soo saaray balse wax ka beddel ay ku sameeyeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu. Cirro wuxuu ku hor yimid heshiiskii dhowaan Muqdisho ay ku kala seexdeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo si gaar ah uu ra'iisul wasaaruhu korjoogto uga ahaa heshiiskaas isla markaana uu aqbalay qodobada ay dhinacyada maamul goboleedyada soo jeediyeen oo uu ku raacay dhammaan codsiyadii ay u soo gudbiyeen isaga oo arrinkaasi uga gol leh in uu kaga arguto shaqsiyaadka ka ag dhow Farmaajo oo ra'iisul wasaaraha si gaar ah isku hayaan. Roble ayaa markii doorashada gudoonka guddiga doorashada ee dhacaysay waxa uu la doonayay jagada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Liibaan Shuluq asa ahaatee waa laga itoolroonaaday waxaana ku guuleystay Cirro waxaase iminka qaadacay waxaa Cirro ayaa qaadacay habraac ay soo saareen ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada oo awoodihiisii dhanka doorashada loo wareejiyay guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada oo iyagu lagu amray in ay soo magacaabaan shaqsiyaadka ergada soo xulaya sidoo kaleetana ay korjoogto ka noqdaan diiwaangelinta ergooyinka xildhibaanada dooranaya. Roble ayaa abaabulaya mooshinkan oo saacadihii ugu dambeeyey uu ra'iisul wasaaruhu kala hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka kooban 25 xubnood waxaana mooshinka ku taageeray ra'iisul wasaaraha xubnaha min labada ah ee matalaya dowlad goboleedyada oo iyagu isku raacay in meesha laga saaro gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Cirro si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya isaga iyo Roble. Balse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee waddanka markaana u hanqaltaagayo inuu kursiga dib ugu soo laabto oo ka caraysan in xilka laga qaado Cirro oo ay saaxiibo gaar ah yihiin kana caawinaya sidii Farmaajo uu mar kale madaxweyne uga noqon lahaa Soomaaliya ayaa farageliyay xiisadda wuxuuna uga digay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu ka shaqeeyo xilka qaadista gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Farmaajo oo laba jeer kala hadlay arrinka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu si adag u sheegay in aan la aqbali karin xilka qaadis lagu sameeyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee qaranka oo uu sheegay madaxweynuhu in haddii xilka qaadis lagu sameeyo inay dib u dhac ku keeni karto jadwalka doorashada. Wuxuuna Farmaajo sheegay in Cirro uu yahay shaqsi dhalinyaro ah oo aqoonyahan ah kana soo bixi kara mas-uuliyadda loo igmaday. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay in uu iska baryeelay wararka sheegaya in isaga uu ka shaqeynayo xilka qaadista gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal inkasta oo la helay xogo xasaasi ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo xigtay oo sheegaya in Roble uu ololeynayo saarista gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Cirro oo ay si gaar ah ra'iisul wasaaraha isku hayaan habraac ay dhowaan soo saareen madaxda ku mideysan golaha wadatashiga qaran ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa sidoo kale qaadacay odayaasha dhaqanka oo ku tilmaamay habraacaasi mid cadaalad darro ah
oo lagu boobayo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya odayaasha dhaqanka ee loogu talagalay in irgooyinka ay soo xuraan ayaa waxay sheegeen in la maroorsanayo awooddoodii oo loo gacan gelinayo madaxda maamul goboleedyada iyo gudiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada waxay sheegeen hadii taasi ay dhacdo doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay la mid noqon doonto tii aqalka sare ee hoggaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay afduubteen kana dhigeen magacaabis iyo dikreeto ku noqon doonto tii aqalka sare ee hoggaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay afduubteen kana dhigeen magacaabis iyo dikreeto ku xiran xafiiskooda oo iyagu shaqsiga ay wataan oo kaliya uu sanatar noqday halka dadkii ka soo horjeedayna xitaa loo diiday in liiska murashaxiinta lagu soo daro ismaandhaafka u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa maxamed xuseen roble ayaa iminka saameeyay guddiga doorashooyinka iyo xitaa habraacyadii loogu talagalay in doorashada loo maro iyadoo laga cabsi qabay in xiisadu haddii ay sii faafto ay saameyso qabsoomidda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya san barnaamij korkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayad la socotaan markana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa safar degdeg ah ku tagaya magaalooyinka Nairobi iyo Dubai halkaasii oo kula kulmayo mas'uuliyiin ka tirsan dowladaha Kenya iyo isutaga Imaaraadka Carabta kadib markii uu soo dhamaaday shirkii Muqdisho ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble hoggaamiyaha maamul goboleedka Puntland ayaa garowsaday inuu si degdeg ah ugu safro dalka Kenya iyo isutaga Imaaraadka Carabta Saciidani oo aan wali daaha ka qaadin qorshihiisa qarsoon ee uu ku doonayo in sanadkan uu ugu tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka uu tago labadaasi magaalo ee laga kala xukuma Kenya iyo isutaga Imaaraadka Carabta waxa uu kula kulmi doonaa madax sarsare oo ka tirsan labadaasi dowladood oo uu kala hadli doono sidii dhaqaale xad dhaaf ah ugu taageeri lahaayeen ololaha murashaxnimada Saciid Cabdullaahi Dani ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya Saciid Dani oo murashax madaxweyne oo isqarinaya iminka ah ayaa la sheegay inuu yahay shaqsiga ugu saameynta badan ee gadaal ka maamulaya doorashada Soomaaliya waxaana horey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qiray in Saciid Cabdullaahi Dani uu gacantiisa ku soo qortay heshiiskii 27-kii Sebtembar arrinkaasi oo mucaaradka ay kolkii hore u arkayeen dhalanteed balse ay ogaadeen markii uu uga baxay dhammaan ballamihii iyo heshiisyadii ay ku midisnaayeen ee Farmaajo diidka ku saleysnaa isla markaana uu Saciid Dani garowsaday inuu ka shaqeeyo danihiisa oo xitaa uu diiday in mucaaradku ay ka qayb galaan shirkii ugu dambeeyay ee Muqdisho iyo inay door ku yeeshaan qodobada laga wada hadlayay oo qodobba ay diidan yihiin ay ka soo baxeen shirkii ugu dambeeyay Saciid Dani oo iminka isu arkaya shaqsi isku filan oo sanadkan noqon kara madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in uu galo dagaal dheeri ah oo laba jibaaran si uu ugu guuleysto kursiga ugu sarreeya wadanka ee madaxweynaha dhowr jir oo hore ayuu u kala safray Imaaraadka iyo Kenya xilliyo ay soo xirmeen shirar looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxaana looga bartay hoggaamiyaha dowlad goboleedka Puntland in uu caado dhaqameed ka dhigtay marka uu Muqdisho shir uga qayb galo inuu cagta soo mariyo dalalka Kenya iyo isutaga Imaaraadka Carabta kadibna uu ka dego magaalada Garoowe arrinkan waa la ogeyn ujeedada ugu weyn ee ka dambeysa ayay in dheergaradku siyaasaddu fahansan yihiin in Saciid Cabdullaahi Dani hoggaamiyaha Puntland uu markasta u soo sharaxo Kenya iyo Imaaraadka guulaha uu ka soo hoyo shirarka uu Muqdisho uga qayb galo iyo habraacyada isaga u danaynayo isla markaana guusha u horseedi kara ee shirka ka soo baxay wuxuu Saciid Dani markan baahi weyn u qabaa dhaqaale xad-dhaaf ah oo uu ku soo saarto xubno xildhibaano ah oo u codayn kara si uu murashaxnimadiisa daaha uga qaado wuxuuna ku tashanayaa iminka xildhibaanada deegaan ahaan ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland oo ku dhow 100 xildhibaan isagoo shaqsiyaad gaar ah u xil saartay inay ka shaqeeyaan sidii uu xubno ugu heli lahaa deegaanada Hirshabeelle iyo xubnaha reer waqooyiga ee lagu dooranayo Muqdisho Saciid Cabdullaahi Dani ayaa inta u dhoofin Imaaraadka iyo Kenya waxa uu heshiis soo saar sidoo kale la galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo lafta garan oo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya saddexdan hoggaamiye oo dhammaantood uu ku jiro damac la xiriira doorashada soo wajahan ayaa gaaray heshiis ay codadkooda ku mideyn karaan marka la gaaro maalmaha codbixinta madaxweynaha maamul goboleedka
بنت وقل مدق أحمد عبد كاري قرقر وحدون يا إن إسجا أما شخص صاحب دولة أو ديجان هن كسوجي دقل مدق ونقد رئيس الوزراء صوص عدا الصومالية ستاسي له هلنا وكبر قرتم عدد كديجان هن كصباح يقل مدق هلكو جميع كونفر قلب عبد عزيز حسن محمد لفت جران ودونيو إن أو هلا أفهينك أما قدوميها قلها الشعب كأي بارلمان كصوص عدا الصومالية كدي مركي ودبر كحجي قدوميه رأي بارلمان كصومالية محمد مرسل شيخ عبد الرحمن لفتقرين وحوز بهيسية لصميستي سعيد دني إيا قورقور سيو وهيلا عدد كفلان أو كوها ننكر قدوميها قلها الشعب كأي بارلمان كصومالية أو وركو إي شيغيان إن لفتقرين ووضو شخصي أي قرابة دويهين أو لربو قدوميها قلها الشعب كأي بارلمان كصومالية بلسي سعيد عبد الله الدني أيا لغوت المامي نين سياسي ديسو إيا قلانجل كيسو وآدو سرريو أو ميل ساري ميدوغي مرشحين تا إسلام مركانا كودان إستي هاتان أوديدي إن دور إيكويا شاندو أشاد الصوماليا إن كستا أول لغيابو إن هاتان حمناها ميدوغا مرشحين تا أو أولينا يو قول دارد سعيد داني هدية إيز بهيسة لسا ميستان فرماجو إن إيسو أفجار مكارتو ريادة سعيد عبد الله الدني لحي ويرتا إنو كوغو ليس كرسي مدحينها الصوماليا وحيوسا وعد كومرين hogamiyaha Puntland in sanadkan natiijo wax ku ool ah uu ka keenin doono sanduuqa codaynta ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa Nairobi iyo Dubai ayaa imaanaya xilli uu dalka wajahayo xaalad doorasho murashixiin badanna ay haysto dhaqaale la'aan maadaama dawladaha carbeed qaarkood ay diideen inay maal galiyaan doorashada Soomaaliya waahiga barnaamij korkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaa la soo taan daawade waad ka daawanaysaan qabihi dambe ayaan markan ku sii saqeynayaa qodobkeena kale ee xiga yanaygaya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen ayaa ka diiday taliyaha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahd Yasiin inuu liiska murashaxiinta aqalka sare karreebo senator Muuse Suudiyalaxow muddooyinkii dambe waxaa xubnaha ka tirsan xukuumadda nabad iyo nolol ay aad isugu mashquulinayeen dadaal badanna ku bixinayeen sidii senator Muuse Suudiyalaxow loogu hor istaagi lahaa kursiga aqalka sare ee uu mar kale u taagan yahay maal maskax iyo muruq ayaysan u kala reebin kooxda madaxweyne farmaajo in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guulaab culays ku saaraan sidii uu tartanka doorashada aqalka sare uga reebi lahaa senator Muuse Suudiyalaxow oo ah ninkii hormuudka u ahaa ciidankii badbaado qaran ee Muqdisho gudaha u galay fashilayna muddo korsigii labada sano ahaa ee madaxweyne farmaajo loo sameeyay qorshaha tartanka doorashada looga reebayo Muuse Suudi waxaa hoggaan looga dhigay taliyaha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Fahd Yasiin oo iminka ah u xil saaranaha inuu Hirshabeelle xilibanada ugu baahan yahay oo ga soo saaro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka ka agdhow senator Muuse Suudi laxo waxay sheegeen in Cali Guulaabe uu diiday in senator Muuse Suudi laxo laga reebo liiska murashaxiinta u tartamaya aqalka sare oo Villa Soomaaliya ay rajo weyn ka qabtay in Cali Guulaabe oo ay ka caawisay sidii uu kursiga ugu sareeyo maamulka caasimadiisu tahay Jowhar ugu fariisan lahaa oo isna waqtigan u abaal gudi doono madaxweynada Soomaaliya qaadan doonana amradeeda hase ahaatee Cali Guulaabe ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo in hadii Muuse Suudi laxo uu ka reebo liiska tartamayaasha intaasi ay isagu caqabad ku noqon doonto maadaama haddaba ay dhibaato ka haysato magaalada Beledweyne iyo guud ahaan shacabka gobolka Hiiraan sidaasi awoodeyna wuxuu cudur daartay Cali Guulaabe in Muuse Suudi laga reebo liiska taasi beddelkeedana Guulaabe ayaa soo jeediyay in isaga kaligiisa uu noqdo mid ka mid ah murashaxiinta mucaaradka ee kasoo baxayo aqalka sare ama kusoo baxayo doorashada aqalka sare ee maamulkaasi Hirshabeelle sidaasi awoodeed wararka qaar ayaa soo baxay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo Fahd Yasiin ay dib isugu laabteen si ay u arkaan go'aanka kale oo ay ka qaadan doonaan maadaama Cali Guulaabe uu cudur daartay isla markaana sheegay in Muuse Suudi maadaama uu yahay nin si weyn siyaasadda uu yaqaano isla markaana beeshiisa ay ku xisaabtamayaan hadii uu ka reebo intaasi culays kale uu la kulmi karo sidaasi awoodeed Muuse uu soo saaro si meesha looga saaro culays kale oo soo wajaha Cali Guulaabe intaasi ayaan daawada ku soo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka tiina nabadii.